بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. درسنا آيات أفري أفر ثناد سورة غافر. فستذكرون ما أقول لكم إنك مؤمن كأها أقول نسيحين يي مشركين تقول نسيحين يي إيه إنه هذا الكيس سواهيني كل كا إذا نوحوا هي فستذكرون ما أقول لكم وحاء أنا ذنري أنا ذن كنا سيحين أيوم هدوا بعد أرى إسوي دين دونتان أو شك شك دونتان أو دون دونتان يعني إنك هي لمو نور نسيحين أي أو دعات بو إنو هابد هدوا أرى دونتان فستذكرون وحد أركد أرن دونتان ما أقول لكم أحنا أريدين قول أريدين كل واقعية نصيحة وفوض أمري أمر كي أنا وحنو بندق إلى الله إلهي إن الله إلهي بصير بالعباد إسقى دوم دي سأركة كل كانوا سيدن لي هاي كل كون نصيحة دي كوب بديه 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 أيه دمدلا أي يقول كراهية سير نصيحة دي بدنها كل كاس سيدا هداد نجد دين ويدو وعربعتها كجار دونتا كل كاس سولية وفوض أمري إلى الله ذو هل كاس كحرنتا آيات دا اسكم أحد نافس تذكرون ذا كل كي وحي وشي يبطي بي يقول تيكا إذا دبعتها كترسدان يلوان وحبان كيرين كل كاس سولية وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إسقى الدوم ذي سأركى وحي سمين أيان كل كو إلهي وحي أي وحبان كو سمين نادي إلهي أي كوس كلا وكوس كلا وارنتي سيلاي وديبتي محاد إن كذب بي فوقه الله بكذب بس إلهي وك إلهي جبدنا سيئات ما مكروه وحي أي حماية دون ينني كسم أيان dilkii iyo dhibaateeyti wixii ilaahay uu ka dhowray waxa qa waxa ku degay baali fircoon suul cadaab cadaab xumba ku degay yaani nimankii lahaadaan wax ku yeelayna iyagii baa ilaahay wax yeelay oo dhibaatadii ay ku hoydeen ay ku dhamaadeen ba tiiba ku dhacday isaga waxa maynay yeelno ilaahay baa ka ilaaliyay وحاق بآل فرعون سجن وكجراي سوء العذاب عذاب حنبا إلى صار وكي بيها لغرفقي بدواتي لغرفقي كل كدب يدنا أي دنتين نكا إلهي وحبان كيرين أي لقار وعين تي إلهي كسوه الرئيسي هل كاسي أدوية دي كغتغين النار يعرضون إلا أن كل آخرة آخرة بلابين دبعت هذه آخرة يا الله بلابي كل كاس إلهي النار النار با يعرضون الله سو بندقيا عليها إيجا نار تلو بندقيا بندقنا وحكلم هو العذاب يوم بالوجدة غدوا أروري وعشيا با لبدا واختبا يا وحي ودحايبا واتاي ولو سو بندقيا لو سو بندقيا وانتي برزخه كجيران عذاب القبر يو كلا ايا انت ارواح لودا ايا عذابك قبل يوابا كل كا قديم وعشي انت labada darfood baa laga xusay dabadeedna inta kalena waa way ku jirtaa
وانتهى اي برزخ كو جيران ويان يا ارواحودي لو سو بنغيا عذاب كل كل بلو غويا ويوم تقوم الساعه كل كاي قيامته كعدنا ادخلوا يقال ملائكتي وح عذابيسي يا لو اورن دونا ادخلوا قليا آل فرعون ري فرعون اشد العذاب عذابك ugu adka galiya ki hore bandhig ahaay arwaah loo lugay maaha wa adabki weynaa jahannama galiya baa loo oran doono wadhkur waxaad ka sheekaysaa nabiyow adabki la gali kolka qoladii ehlo naar ka ahayd ee qiyaamadii kolka dhacday adabki weynaa la galiyay ayaa doodi ka dhaxdhacday هذا هو ذكر كشكيد وقت يتحاجون أي دود دونان قولنا دون العذابي بدود سفي النار بي كل حدود دونان يو النار تكو إذا جري دوديان فيقول وحيورا الضعفاء والضعفاء كوي مدحت الله للذين استكبروا كويس وينيسين يا مدحت هذا كورن دونان إنا أنه أيها كورن دونا إنا أنه كنا وحن وحن لكم إذنك تبعا تابع بان وإذين حين أولو ذي دبس عني وإسوينين تم بوحد كوهشاني ودبسعت كيجي بعد إسوينين تم كوهشان بيلين فهل أنتم هذا بمتهين إذنكم مغنونك وإننا قد دافعي عنا أنك حقا يقا نصيبا إن oo min annar nar sa kamida managa qaadaysan ilaana ugu xaqa waa taanu laba socodka idin ahayna ilaydinka wax noogu sabooway wax naga qaadabay u jeeda qaal alladina ku ibaayri istakbaru isweynaysiinayay madaxda iska dhigay baayra inna innagu anaga yeedinka bay u jeeda kullun dhamaanteenba فيها النار تبين كجرنا نار تبين كجرنا تقول كاسليبا نوحيد كقاد كرنا أن نقوى أن عذاب النهاية إلا أنه إذا عذابنا نموية وحن ذي كقاد كرنا مجروا إن الله إلهي با قد حكم حكم بين العباد أدوم الله إلهي با عذال ذي سكوك لحكم مؤمنين تي جنو قيي innaga la taabiciyo matbuuc wax ka sabay in isku ahaane de halkana leena keenay oo naarta ah de meel aynu wax iskaga isaga tarna ma joogno taas ay u jeedeen waqaal alladheena kuu waxay raan fi naari ku jiray iyagii kala quuse qoladii lahayd wax naga qaaday iyo kuu kalaba iyagii dhanba kulka loo wada jeesaday وقال الذين كوي وحينا في النار النار تكجري وإسلعي يقيون لخزنة جهنم جهنم قولوا ذي كشقين يسيبه كوي راهين يقولون ادعوا بريا ربكم ربكين وبريا يخفف حفظي عما حق يقى يوما واختئون من العذاب عذاب كان قفظي ذيه إلهي نوبريا يعني أنا وحنا كبرنا وجه أن كبرنا إلهي ما هينا إذن كعدد كرامي سنة عدد ملائك تهين إذن كو إلهي إذن يلي بل نووي دي درار تهل كدرار يهبين تورو مجوغي وحي وجيدان قدر درار درار قدر كيد بوجيدان درار قدر كيد نو ويديا إلهي عذاب كان قفضي كل كا يقدم عودو إلهي إذا كيدنا قبل ما يبلن وقرض الملائكة وحكا أقبله أي وجودان إن فربدا ما ينو ويديسان وحي ويديسان إن تير أي ويسان لرار قدر كيد بيجا يعني وحي سمايين بيسوغيين كل كائننا وحبل لغا أقبلين بيسوغيين وحي إسلام بل إنتا ير
in la idinka aqbalo ayay u jeedaan. Qaaluu dabeedna malaa'igtii baa tidhi, awalam takun miyayna ahayn ta'tiikum tii idiin timid rusulukum rusushiinnii bilbayinaati mucjizooyin cadcad. Kolkaad adduunkii joogteen soo rususha idiin lama imanin. Qaaluu waxay yidhaaheen, balaa way noola yimaadeen ee annaga diidnay. Oo kolkaad ay yacni masalan babalaa leeyihiin waxay sheegayaan inay iyagu diideen ay ka kufriyeen bayse sheegayaan iyo u jeedaan annaga ka kufrinay bay u jeedaan. Qaaluu dabeedna malaa'igtii waxay tidhi, fadcuu adaba barya, fadcuu barya, idinku ilaahay oo naga fudee dhaha, annagu wuxun baanu cadaabnaaye, dee shuqul kuma lihin naar ka fududaynta ayaa waxaa shaqadayadu waa inaan cadaabno un gaalada. Haddaba idinku barya ilaahay yacni way ku tahakumayaan inaynan barya waxba ku helin, way iskarinayaane wixii ay adduunka kolkay joogaan ku dhaaldheelayeen baa ayaa aakharada iyagana lagu odhanayaa. Qaala tacaala, ilaahay baa deedna yidhi, kolka intaa warka isu celiyeen, wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadoodu baryadoodu maaha ilaa fii dalaalin, waa waxba la'aan oo baadi, yacnii waxba ku heli maayaan. Hadday baryaan baryadooda waxba ku heli maayaan ayaa loo jeedaa. Haddaba hadalkan yaa yidhi ila malaa'igtii iyagii bay tidhi ku celisay arrintii, wamaa ducaau lkaafiriina unbaa yeedhay, ayaa haddaba ku dhawaaqay inay qoladii malaa'igtii hadalka la haysatay inay yidhaaheen baryadiinu waxba tari mayso, way saa u jeedeen, gaalada ducadoodu waxba tari mayso, iyo inuu ilaahay xaggiisa hadalka ka yidhi. Hadday baryaan baryadoodu maxay tari, uu ilaahay sidaa sheegay, labadaba way ixtimaashaa. Innaa annagu buu ilaahay baa hadalkii sii wata. Intaa hore ama isagu ha yidhaaho ama malaa'igtu ha tidhaaho, isagu halkan ayuu hadalkiisii ka wadaa. Innaa annagu buu yidhi ilaahay baa leh, lanansuru waxaanu u gargaaraynaa rusulanaa rusulsheedaan u gargaaraynaa. Yacnii cadaabkan ardin cadaabayno, in ducana waxba idiin taraynin, waxaanu idiin cadaabaynaa rusushayadii ayaanu u gargaaraynaa. Aad adduunyada ku dhibaataysaan ayaanu u aargudaynaa halkan, iyo waladiina aamanu iyo kuwii muuminiinta ahaa. Filxayaati dunyaa waan ugu abaalgudaynaa, waan ugu gargaaraynaa, oo waa annagan dee gaaladii halaagayna. Kolkii ambiyadii ay dhibaateeyeen waa tan dee aanu u gargaarneen oo halaagnay gaaladii. Wa yowma yaquumu lashhaadna, qiyaamadu kolkay dhacdana waanu u gargaaraynaa, oo maanta abaa la leeyahay. Yacni maantadana joognana waxaan idin cadaabaynaa, qiyaamada iyo adduunka labadaba waanu ugu gargaarnaa, labadaba waanu ugu gargaarnaa. Haddaba ta loo socdaay tii adduunyadii laga yimide waa tan qiyaamada. Wayowma yaquumu lashhaadu waxa weeye waa dharaartay kuwa maragyaalkii istaagaan oo ay marag isu soo taagaan, waa dharaarta oo malaa'igta iyo rususha iyo muuminiinta iyo ayaa marag isu soo taagaysa. Malaa'igtu rusushay u marag furaysaa oo waxay odhanayaan, rusushu way gaadhsiiyeen, rusushu way gaadhsiiyeen bay odhanayaan. Rusushuna way se soo taagaysaa iyaguna marag inay
gaaladii ummadahoodii inay gaadhsiiyeen bay iyaguna isu soo taagayaan. Ashhaadu waa saddex baynu nidhi: malaa'igta, rususha, mu'miniinta. Mu'miniintuna waa tan dee ummadaha hore ku marakacaysa ee leh ummadda hore ambiya rusushoodii way soo gaadhsiisay, way soo gaadhsiisay ay odhanayaan ma annaga isku waqti baa maxay noogu marag furayaan aynu xaggaa ku soo sheegnay ee rasuulka iyaga iyo kutubtii aad ku soo dejisay baa noo sheegtay waa meeshay odhan jireen. Wayooma yaquumu lashahaadu dharaartaana waanu mar furinaa halkan hore innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu. Meelo badan oo mu'miniinta lagu jebiyey oo laga xoog roonaaday ayaynu maqalay, halkanna adduunyada waanu ugu gargaarnaa baa la yidhi. Kolkaasay kala noqon cibradu waxa weeye cawaaqibta un baa la eega. Cawaaqibta way jirtaa meelo badan oo ay mu'miniinta iyo rusushiiba lagu jebiyey adduunka oo lagu dhibaateeyey, gaalada ku dhibaateysa waa la arkaye, laakiin gaalibka iyo cawaaqibta labadaasaa la eegayaa. Yowma laa yanfacu adh-dhaalimiina yowma taa hore ka bedel yowma dharaar baan u gargaaraynaa rusushayada. Laa yanfacu aynan anfacaynin adh-dhaalimiina gaalada macdiratun cudurdaarkoodu una anfacaynin. Cudurdaarkay sheeganayaani aan waxba laga aqbalaynin, yacni waa qiyaamadii unbaa loo jeedaa. Yaquumu lashaaduna waa qiyaamadii, yowma laa yanfacu adh-dhaalimiina macdiratuhuna waa qiyaamadii, aduu qiyaamadii unbaa loo jeedaa inaan walahum ullacna macdiradoodii oo la aqbalay iska daaye lacnad baa dusha lagaga tuurayaa. Walahum waxay leeyihiin su'uud daar, daarta xun ayay leeyihiin, daar xun bay leeyihiin oo halkaa aakharada yacni meel xun bay tegayaan yaa loo jeedaa nimankaasi, oo cadaab adag iyo bal ayaa ku dhacaysa. Walaqad aataynaa muusaa innaa lanansuru rusulanaadii yaa lagu tusayaa, yacni hal laga soo qaaday oo rusushaanu u gargaarayno, bal mid ka mid ah adduunka iyo aakharada baan u gargaarno, bal nebi muusaa la soo qaatay oo rususha in loo gargaarayadii. Walaqad aataynaa muusaa waxaanu siinay alhudaa hanuun baanu siinay, kitaabkii towraadaha baan siinay iyo mucjizooyinkii iyo waxa, wa owrasnaa waxaanu dhexalsiinay bani israa'iil ummaddiisiina alkitaaba kitaab baanu dhexalsiinay, kitaabkii towraadaha baan siinay hudan xaal u yahay kitaabkaasi, kii hanuuninaya haadiyan uu yahay, wadikraa waana uu yahay liilul albaab dadka caqliga lagu waaninayaa, kitaabkaana waanu siinay oo rusushii lalahaa waa loo gargaarayaa. Nebi muuse asaaba ka mid ah mithaal ahaan baa loo soo qaatay, mithaal ahaan yaa loo soo qaatay. Haddaba fasbir sabir nebiyow, inna wacda allaahi ilaahay wacdigiisii xaqun waa xaq, ilaahay rususha waan u gargaaridii uu yidhi innaa lanansuru rusulanaa wacdigaasi, halkaa wacdi baa ku jira. Wacdigaasi waa dhab uu iman doonaa, sabr waa lagu gargaaray adigana oo yacni bal eeg nebi muusaha mithaalka loo soo qaatay si loogu gargaara, adda saasaa lagu gargaaray. Inna wacda allaahi xaqun, wacdiga ilaahay waa xaq, adiga iyo kuwii ku raacayna de waxaad ka mid tihiin kuwan loo gargaarayaad ka mid tihiin baa loo jeedaa. Wastakfir, dambidhaaf weydiiso lidambika dambigaaga, dambigaaga dambidhaaf u weydiiso, oo nebigu waa macsuume dembiba ma lahee, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa tacliin
kolkuu nabigu astakfirullah yidhaaho ummaddii baa odhanaysa war nebigiibaaba astakfaar samaynayee oon dembi lahayne innagu maxaynu eegaynaa waar innagana astakfirta inoo yacnii ha lagugu daydo ha lagugu daydee sidaa dheh wasabbix tuko bixamdi rabbika adoo ku daraya bilcashiyi waqtiga cishaa'iga cashigu waa niska dambe unbay ka dhigan tahay walabkaari iyo niska hore labadaba kolkaa wasabbixda ama waa min tacbiirilbacdi weynaadatilkul bar baa la cabiray oo salaada waxa ku jirta tasbiix baa ku jirta tasbiixdi baa la soo qaatay oo bar ah kulligii oo salaadii oo dhanna waa loo jeedaa amaase yacnii tasbiix la wado iyo subxaanallaahida qabal iyo waaba haddaynin ama saasaa loo jeedaa haddii xagga salaada la yidhaaha bilcashiyi waa niska dambe kolkaa ilaa cishaa'iga halkaa afar salaadood baa ayaa lagu sheegayaa oo duhurkii waa nis dambe casarkii waa nis dambe bilcashiyidii baa soconaysa ilaa maqribka iyo cishaa'iga abkaarida horena bilcashiyi abkaaridaa dambena waa salaadii subax kolkaa afartii salaadood ayaa saa loo shantii salaadood baa saa loo sheegaya إن الذين كوي يجادلون دوديا في آيات الله إلهي آيات كيس كدوديا كوي نسوهيني إيا كوي كلب عام كدك كوي نسوهيني يكون كلب في آيات الله آيات كي إلهي ديدا بغير سلطان يكون حجهين بآيات كي إلهي إسكديدين xujadaasoo ataahum u yimid xujo u timid iyagoon haynin xagga alla uga timid aan haynin unbay iska diideen oo ku doodeen maxaa haddaba sabab u ah ilaan daliil ma hayaan baynu nidhihe daliil ma hayaan baynu nidhi maxaa nimanka sabab u ah haddaba in fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda kuma jiro ilaa kibrun isweyneyn kibrun baa ku jira yacnii waxaa doodan ka keenaya aayaadka ilaahay ku doonaya ilaan daliil ma hayaane kibir baa ka keenaya kibir ayaa ka keenaya isla weynaan kaasoo maahum iyagu bibaaliqihi ayna gaadhaynin weyneyn ay isweynaynayoon ayna gaadhaynin ayaa waxaan ugu wacan baa loo jeedaa waxaa ugu wacan mana gaadhayaan isweynaynta iyo wixii la ysku weynanayo madaxnimo waxaan ma helayaanba fastaciid billaah kuwa fiican maahee kuwaasi sharkooda ilaahay ka magangal fastaciid billaahi ilaahay sharkooda ka magangal innahu ilaahay isagaa asamiicu ah waxay ku leeyihiin iyo aqwaashooda iyo waxay dhaqdhaqaaqooda albasiiru wuu la socdaa ilaahay xaalaadkooda dhan wuu la socdaa oo isagaa kaa qabane oo meelay ka mar ayna helayna sidaa yeel lakhalqu samaawaat samaawaatka abuurkoodii wixii ay ku doodayeen aayaadka ilaahay soo ma ahayn aayaadka ilaahay maxay sheegeen aayaadka ilaahay aayaadka ilaahay wax badan bay sheegeen oy gaaladu diidan tahay kolkaasaa tii ugu weyneyd ay ku doodayeen ee aayaad ku sheegay baa lasoo qaatay deedna oo muxuu ahaa waa bacsigii qur-aanka aayaadka ilaahay bacsi buu sheegay bacsigiina waa kuwan diiday ee ayadaa ku naaturaaban tahaya kolkaasaa wixii ay ku doodayeen ay diidanaayeen wixii ugu weynaabaa deedna daliil loo soo qaatay kolkaasaa la yidhi lakhalqu samaawaati samaawaatka abuurkoodii waal ardi ardada abuurkoodii
يعني واجي هرا الله أبوري سماوات كي أرض الله كل كورواتي الله أبوري أكبر أبور كاسا وين من خلق الناس دات كان ضعيف كاس سمينتي سمر لبعض السمايو مر لبعض السوعليو وحكوين سماوات كي أرض الله أيا سمو أبور كي كل كي هرا الله أبوري أيا دادك دبو أبور الدن أي كدو ليان إلهي آيات كيسا إليه المسورو بيسو تاسا كوين بالليه إلا بعثك هو إيان كل كي لدو آيات كي لبو كدو ليان بالله سوقات مثال نمو بعثك تقول كاسا لليه بل بعثك دادك انتعيف كي يرير الديدنتين أبور كودا سماوات كي أرضاد كوين بو إلهي أبوريه حقيت كخلدن تيم بالي ولكن أكثر الناس لا يعقلون ما قرن لا يعلمون وحهم وقع أوحن دلع كل كاسة دينا وحي إن دلع أنتي أي هلك لو سوقات مثال وما يستوي الأعمى إن دولة يوال بصير إن دقبة اسكم دموعها لبدا عصير اسكم الدماء والذين آمنوا كوي إلهي رميي وعملوا الصالحات عمل وناكسن سميي هي ولا المسيء كوي حمفلوا قاها لبدا عصير اسكم الدماء ومثلا كا سماها سميي بصير كا ومؤمنك أعماها نوع دوره الذين آمنوا وعملوا الصالحات ومؤمنك ولا المسيئون وقالك كواسنا اسكم دماء قليلا ما يتذكرون إن آد أُير أي كوان توبيان إن آد أُير بي كوان توبيان قليلا ما يتذكر إن الساعة ساعد آتية ويمنيسة لا ريب فيها شكنا كمجرو شكنا كمجرو وبعثقا للدين أيو إيادات كان اسكم مدمع أهل ليه هي آيات دي باسوس عطو الأرك يا الأرك الدون تاني تقول كاس هذا قال إنسان إن الساعة آتية لا آتية وإيمان إسا ولا أتكي إما تكي إن الآية لا آتية تنتني جملة اسمية ذاهي لا ريب فيها شككم الجرو وأتكين ثبت النصير أحسنتها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون مرحمين أيام وقال ربكم ربكم وحيري ادعوني يعابد أستجب لكم وان إذن أجيب وثوابان إذن سينة ثوابان إذن سينة يعابد كل آية waxa laga dhigay udcuuniidi bariyada ahayd waxa laga dhigay cibaado cibaado laga dhigay oo bariyada lafteedu waa cibaado iyaduba waa cibaado maxaa sala looga dhigay aayada soo socota ayaa in tusinaysa in cibaado loo jeedo maxay aayada soo socota oranaysa in ladiina kuwi yastakbiruuna iska weynaysiinay can cibaadatii cibaadadayda iska weynaysiinayay sayadkhuluuna jahannamay geli doonaan kolka can cibaadatiidani waa ducadii ducada udcuuniide aan ku fasirnay cabuduunii caabudadii inay cibaadad tahay وأتن هلكن لقوا عدي عن عبادة تيل يجري وتهلكن لقوا عدي كل كتاسة
ina tusinaysa bay leeyihiin. Astajibtana bimacnaa waan idin sawaabi weeye, sawaabbaan idin siin. Kolkaad aad cibaadaysataan eedii caabudaan sawaabbaan idin siin. Sayadkhuluuna ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibray sayadkhuluuna jahannamay galayaan, daakhiriin iyagoo dullaysan. Allaahu ilaahay, halkan waxaynu ka galaynaa nicmooyin badan oo kala jaadjaad ah oo ilaahay uu addoommadiisa uu u sheeganayuu leeyahay waxaasaan idin siiyo nicmo ah. Nicmadaasi xagga zeebanka way ku tacalluqdaa, xagga makaankana way ku tacalluqdaa, xagga nafta lafteeda dadka naftiisana way ku tacalluqdaa. Intaba waa laynoo sheegayaa nicmooyinka. Imaka tan u soo horeysaay waa nicmadii xagga zeebanka ku tacalluqaysa weli. Allaahu ilaahay alladii waalihii jacala sameeye lakum idinka alleyla buu idin habeen buu idiin sameeyey, litaskunuu inaad xasashaan fiihi habeenka, ood nasataan, ood camalkan dharaartii iyo dhibaatadan dharaartii soo marteen inaad ka nasataan. Wuu madoobeeyey, dhaqdhaqaaqu si u yaraado. Ila hadday saa dharaartii un lagu jiro, dhaqdhaqaaqu iska saa dharaartii uu iska badan lahaa. Baa la madoobeeyey, kolkaasuu dibeeda dhaqdhaqaaqii yaraaday oo la wada nastay. Warnahaarana wuu sameeyey mubsiran, isagoo mubsir ah. Yacni kolkii dharaartii la arkay ayaa laga dhigayaa sidii dharaarta lafteedu inay wax arkayso ayaa laga dhigayaa. Laakiin ujeeddadu mubsiranta iyadaa dhexdeeda wax la arkaa unbaa loo jeedaa. Majaazga xaqiiqo maahee, waa majaazgan xagga balaaqada la sheego waa kaa. Haahe, isaga dhexdiisii ma la arkay wax, ma la arkaa dharaarti. Haa, kolkaasaa laga dhigayaa siduu isagii wax arkayo. Inna allaha ilaahay laduu fadlin, fadli buu leeyahay calannaasi dadka, walaakina akhara naasi badankiisuse laa yashkuruuna, shukri maayo. Waa lagu sii xaqiijinayaa magacan daahirkii la soo celceliyey inuu insaanku shukri xun yahay. Ila inna allaha laduu fadlin cala naasi baa la yidhi, haddana walaakina akhara naasi baa la yidhi, magacii baa la soo celceliyey. Yacni waxa loo soo celceliyaa takraartaa ismiga daahirka ahee isku midka ee naas iyo naas un wada ah. Waxaan shukri xumadana lagu sii xaqiijinayaa binu aadamigu inuu saa yahay. Daalikum ka sidaa yeelayaay ee nicmadaa idin siiyey nasad ka ah dharaartiina aad faa'iidaysataan, yacnii idiin iftiimiyey allah sidaa idiin yeelay. Allaahu wey rabbukum wey khaaliqu kulli shay wey wax walba waa allah abuura. Laa ilaaha ilaa huwa isaga mooyaane kaanu alle kala jirin wey. Faannaa tu'fakuun daalinkutaa mubtadaaha afartaa khabaree ka dambeeyaba isagaa leh. Allaahu wey rabbukum wey khaaliqu kulli shay wey ilaah isaga mooye kuuna ilaah kale jir. Afartuba daalikum tahay khabar u wada yihiin baa layidhi. Haddaba kol hadduu ilaahay sidaa yahay oo uu rabbi yahu wax walba abuurayo uun isaga mooye alla kale uunan jirin, faannaa tuufakuuna xaggee la idinka sarfinayaa rumayntiisa ood u diidantihiin. Ilaan baleeg rabbinimadii khaaliqu kulli shayintii isaga mooye alla kale ma jira, waxaasoo dhan baad maqashaane xaggeed uga weecanaysaan. Haddaba kadaalika sidaa ay uga weecdeen kuwaasi ayaa yuufaku loo weecinayaa. Alladiina kuwii kaanu ahaayeen biaayaatina aayadaha iyaga yajxaduuna kuwa diida, kuwan aayadaha iyaga diidani waa sida kuwaasoo kale
kuwaa laga sarfiyey iimaankii waa isku mid baa la leeyahay yacni waa labada sarfi kuwan aayadaha diidan iyo kuwaasi waa isku si un baa looga sarfinayaa ee kala weecin laba sicood kale ama aha kadaalika yuufa kulladiina yaa looga sarfiyey waa looga sarfi doonaa ma aha yuufakud waa ficil maadi bay xisaaban tahay waa laga sarfiyey alladiina kuwii kaanuu biaayaati illaahi yakuuna aayaadka ilaahay diidaya sida kuwaa looga sarfiyey baa kuwana looga sarfiyey allaahu ilaahay nicmadii xagga dhulka ku tacalluqday tii horeba nicmadii zabaanka bay ahayd waa nicmadii labaad ee xagga dhulka ku tacalluqaysa allaahu ilaahay alladii waallihi jacala sameeyey lakum idinka al-arda dhulka qaraaran meel sugan un dhaqdhaqaaq iyo gariir toon lahayn wa samaa'a samadana binaa'an buu idin ka dhigay saqafkii dusha ayuu idin ka dhigay waa ilaahay waa kaa dhulka sidaa iyo cirka idinku sameeyey waa nicmo waa nicmo xagga dhulka ku tacalluqda tii horena waxay ahayd nicmo xagga zabanka ku tacalluqaysay baa ahayd wasawarakum waa nicmadii xagga jidhka ku tacalluqaysa waa saddexdii nicmo aynu soo sheegnay wasawarakum ilaahay wuu idin sawiray wuu idin suuru idiin sameeyey suuru yuu idiin sameeyey dabeedna suuradii baa la fasiray fa axsana wuu qurxiyey suwarakum suurooyinkiina wuu qurxiyey warasaqakum min adayibaati waxyaalo wanaagsana wuu idinku arsaaqay daalikum allaha sidaa yeelayaay suuradiina qurxiyey wax wanaagsana idinku arsaaqay allaahu weeye rabbukum weeye rabbigiin weeye fatabaaraka allaahu isagaa weyn rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigeeda ahaa caalamiinta rabbigeeda ahaa ayaa weyn wadda waa ka sidan samaynaya sidan aynu soo sheegnay waa ka samaynaya huwa ilaahay alxayu weeye xayaata dhab ah tan xayawaankan kala nool yahay xayaata ma ahee huwa isaga unba alxayu wax nool isaga unbaa nool sidii waxaan kale waxaynan waxbaba ahayn oo kale ilama waxa dhimanaya oo ka tegayee laa ilaaha illaa huwa isaga mooye alla kale ma jiro fadcuuhu caabuda mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya lahu isaga addiina cibaadada oon wax kale kaga dhex daraynin caabuda alxamdu lilaah qaa'iliina idinkoo ku qowlaya alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin idinkoo ku qowlaya idinkoo alxamdu lilaahi leh sidaa ilaahay u caabuda oo sidan shirkigan ay la wadaajinayaan gaaladu cibaadada waa lala wadaagaadaas ma jirtee sidaa yeela qaa'iliina iyo ka dhigan tahay in badan baynu soo marnay maquulu qowl yaallah qowlkiina meesha ka maqan yahay kolka waa tii oo kale qaa'iliina xaal aad ku dhawaaqaysaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo nicmooyinka ah aynu soo sheegnay ee uu idin siiya kala jaadjaadka idinkoo ilaahay ugu xamdeeya sidaa yeela buu ilaahay yidhi wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.